xarunta gobolka maroodi jeex ee magaalada hargeysa waxaa laga daafuray oo la leh xanuunka covid-19 looga tallaalay warbaahinta ka hawlgasha gobolka maroodi jeex waxana arintaasi iska kaashaday ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja iyo maamulka gobolka maroodi jeex ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saxafiyiinta qaatay tallaalkaasi alxamdulillaah waan qaatay saxafiyiinta qaatay baan ka mid ahay saaka ee tallaalka qaatay ee waan istalaalay ee fursad kasto aynu tallaalka u heli karno dhamaan waxaan ku dhiirigelinayaa inay qaataan tallaalka qaataan wacyigelinta guudna ay labanlaabaan xarumaha warbaahinta Soolja aad iyo aad buu maasantay masuuliyiinta Soolja gudoomiyihiisa gaasimiina la jooga dhamaantayo waxa kale oo aad ugu mahadnaqaya masuuliyiinta gobolka maroodi jeex ee gudoomiye sakariye iyo tiimkiisa aad baan ugu mahadnaqaya runtii waxa kale oo jecelahay inaan mahadnaqo madaxda gobolka maroodi jeex gudoomiyaha gudoomiye kuxigeenka iyo xadayaha dadaalkii aan xilkasnimadii iyo dadaalkii naxaadka lahaa ee geliyeen sidii saxaafadda Soomaaliland ay u heli lahayd tallaalka COVID-19 geestooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay barasaab ku-xigeenka gobolka maroodi jeex khadar baaruud gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja sakariye axmed maxamed iyo gudoomiyaha gobolka maroodi jeex jaamac xaaji axmed runtii Soolja ama saxaafaddu qarankeena jamhuuriyadda Soomaaliland qayb la xaalada ay ka yihiin institution ahaana xukuumaddu aad iyo aad bay runtii ixtiraam weyn bay u haysaa institutioniskii dawliga ahaa institutionadii kala duwanaa ee private-ka ahaa runtii la tallaalayay ayay ka mid yihiin intiina jilicsan ee saxaafadda inbada ku soo jirtay ee halbowlaha ama rukunada waaweyn oo ah saxaafadda in la tallaalo runtii waa muhiim hadday noqoto inta xanuunada tusaale ahaan oo kale diabeteska iyo laen in badan ay haysay iyo intiina da'da ah ee rugcadaagii saxaafadda ayaa runtii Soolja ahaan aan xukuumadda la isla gartay in iyagana la tallaalo ilaahay baynu mahadnaqaynaa maanta waxaa ka socdaa tallaalkii xarunta gobolka maroodi jeex oo lagu tallaalayo cuqaasha waayeelka ah ee ka shaqeysa gobolka maroodi jeex iyo hawlgallada shaqaalaha gobolka oo dadka waaweyna waayeelka iyo dadka xanuunada leh waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo dadaal badan geliyay tallaalkan maanta dalkeena soo gaadhay inuu dalkeena yimaado ah tallaaladii ugu dambeeyay adduunyada xanuunkani muddo kooban buu adduunyada ka jiray muddo sanad gudihii uu tallaalkani ku soo baxay inagoo sanadkii labaad ku jira waxaan ilaahay ugu mahadnaqaynaa madaxdeena qaranka oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo wasaaradda horumarinta caafimaadkana aan ugu mahadnaqaynaa tallaalka muddada yar dalkeena ku soo gaadhay tallaalka COVID-19 oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka maroodi jeex gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo maamulka kale ee gobolka oo saxafiyiinta Soomaaliland siiyey dadka waaweyn ee ka shaqeeya warbaahinta iyo dadka jiradsan leh xanuunada kroniga la nool in ay raacaan safka hore ee dadka laga tallaalayo xanuunka faraha baas dunida ku haya ee COVID-19 maanta waxaa halkan lagu tallaalay tiro saxafiyiin ah oo ahaa kuwii xanuunada la noolaa ama dadka waaweyn ee saxaafadda ka shaqeeya si ay hawshooda usii wadan karaan maadaama ay saxaafiyiintu yihiin dadka frontline-ka kaga jira in ay xanuunkaasi qaadaan amaba ay la kulmaan axmed maxamuud dool MMTV hargeysa